dawladdu aqbashay in ay dadkaas dhul degan ay ku guuraan ay siido ayagoo ay aqbaleen in dhulka dawladda ay ka guuraan heshiiskaas ayaa jiray dadka aan ka dhalalayna waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan hawshu waa lagu jira arinta madaxweynaha inuu ka hadlo inuu ballan qaado inuu raaligelin ka bixiyo magdhowgii waa diyaarsan yahay dhulkii la dejilahay waa la rabaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا ليال صعفة شعب وينها الصوماليات سيدا الله صعطان شلي أو سديد دي بشي تضوات لبكر لباتني أفر وحرد عي بربورين أرحان ده روضته وكان على سي بيان بهالكي دب دمسك أيان مارك مارت هالكان قلاه هجامين ترابعين وغهد الله لباتده هالكا كان عدي halkaas dib aad u arxan darro ah oo naciib dad gaar ah oo ka muuqdo ayaa dawladdu ku sameeyay dadka halka deganaa ayadoo hore heshiis ugu jiray oo dawladda iyo bahweynta gudigi ka socday ay ka wada hadleen arintaas dawladdu aqbashay in ay dadkaas dhul degan ay ku guuraan ay siido ayagoo ay aqbaleen in dhulka dawladda ay ka guuraan heshiiskaas ayaa jiray oo ma tagarwadeen ka ahay dhaxdhaxadin ka ahaa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye heshiiskaas madaxweynaha federaalka si gaar ah loola gaaray sidaa dadkii sugaya in loo yimaado rukiri lagala wareego oo la raro ayaa habeen hore si arxan darro ah oo qaab argagixis aad moodaysid ayaa loogu soo dheelmaday dadkii halkaas ayaa qaar la argagixiyay iyo qaar kala cararay iyo dad dhibaatooyin weyn soo gaareen ayaa halkaa ka dhacay dadkaas dhibaato weyn baa ku dhacday hantidoodii tukaamadoodii baqaaradoodii wax halaalay wixii hanti u yiilay cagaf iyo cagta la mariyay iyo wixii la boobi karo halka ka dhacay dadkii caruur maaragtay argagaxday iyo dad waayeel oo dhiigkaray iyo sugor qaba oo isbitaalada yaal intaas oo halkaas ka dhaceen dhibaatooyinka intaas la'eg ayaa bahda shirar iyo istaba joogu ilaa uga socdeen ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe ilaa maanta hadday xildhibaana tahay hadday saraakiil tahay hadday odayaal tahay hadday golaha tahay arrintaas oo goluhu uu garwadeen ka yahay ayaa socota oo wada shirarkaas ayaa lagu jiraa bahduna go-aan ayay maaragtay ka soo saari doontaa waxa ay ka yeeli doonto mustaqbalkeeda iyo qaabkeeda dambe siday maaragtay dowladda ula tacaamuli lahayd mustaqbalka ayay maaragtay hadal ka soo saari doontaa laakiin si hordhaca ayaa goluhu wuxuu uga sii hadlayaa arintii in bahdii dal ama ha joogeen ama dibadda ha joogeen dadkii beesha ahaa in hawshii lagu jiro in shirar la socdaan in wada hadal la socdaan in maaragtay diyaargarow lagu jiro sidii arintaa looga tasha lahaa arintaas waxaan u sheegaynaa beeshii dadkan aan gudoonka u ahayn ayaan u sheegaynaa shirar inaan la iloobin ee hawsha ay socoto waan u sheegaynaa dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynihii federaalka oo heshiiska lala galay waxaan ka rabnaa annagu galabta duulaana ku qaadaynaa afkayga ka dhihin mahayo waxaan ka rabnaa magdhow dadkii dhibku ku dhacay hantidii burburtay iyo dhulkii uu ballan qaaday intaba madaxweynahan uga fadhinaa sidaas ayaan dadka ku deji karnaa kula hay karnaa arintaa madaxweynaha inuu ka hadlo inuu ballan qaado inuu raaligelin ka bixiyo magdhowgii waa diyaarsan yahay dhulkii la dejilahay waa la rabaa dhibaatada halkaas ka dhacday odayaashu markay dhaqanku isku dhibaato geystaan xaal iyo xumayn iyo raaligelina laga bixiyaa intaba dawladdu inay raaligelin ka bixdo ayaan ka codsanay haddayba dadka shacabka wax rajaa ka leedahay oo sida aan u aragnay aan beel si gaara loo gumaaday aysan xaalku ahayn waxaan ka rabnaa xaaligeli raaligelin waxaan ka bixinaa xaalbixin waxaan ka rabnaa dadkii hantidoodii burburtay la siiyo waxaan ka rabnaa dhulkii loo ballan qaado la siiyo intaas dowladda uga fadhinaa dadka aan ka dhalanayna waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan hawshu waa lagu jiraa oo xildhibaanadii ku jira madaxweynihii galmudug ku jira madaxweynihii federaalka imaanaya waxaasoo dhanna waxaan ka codsanaynaa dadku inay isdejiyaan oo dadka ka warsugaan mas-uuliyiinta inay naga warsugaan arrintaas waa ku jirnaaye sidaasna dadkaan u sheegaynaa oo aan wax dhiba iyo wax qayla iyo hadal xumo midna aan la abuurin hadal xumo waxaa la yidhi nabadda waa kaa wada colo kaagaba tarto
وحد الحما يوح أولادا يوح ديلا من هنا لتصين بعش الشردة والصعدة ما لب بدل وكل الصعدان جود هنا شركة وصام دين هنا نوع كصعد وكم إذا قريبها كل الدول مسؤولين يا شعب علوم عد كستاء وصام دين هنا سداس أوجد بعش قان ويل أي قادة ضنطة أو ثلاثة وصعدة لكن هرنا عن وحوي هاي هنا نبل عبورين إن أنا وحمارك تي اللي استجيو دولة دنا أن كسوه إنه أنت أنا شاكنا هالجليل مقرو لركي أي شاك تي أنت أنا كسوه إنه أمد أنت وقت يجو أنا كقادر إن ردت كي ساكي مرتبة لقول قضية دل الجراعي بقدا لقوها يا ردتك سن عيبة يا ردتك اللي دليل يا ردتك إلا اللي بتجليه وح أو وتريها بوليسكو أو كو أبورة يبان عراد الوجلي ما أقاره وإنه كتشو يا ردتك أو كو هيو dadku waa dadkiisi waa dadku taliyaha u ahaa waa dadka uu xukumeey inuu socolaad u muujin asagoo mustaqbalkiisa oo sumcada isaga dhaamina taliyaha bulshada si gaar ah u tii sheegayna sidaas ayaan dawladda ka sugeyna sidaas ka codsareyna aad iyo aad u mahadsantiin wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.